زياسي اسماعيل آذن عثمان اسماعيل ياري او كميدا مسؤولين تاوغو سرسرية حسبيغا معارض كاهي وضاني او قيبا كميدا ورباين تاكولها ديي حارون تا حسبيغا سيكولي ياهي مقالة هرقيسة وحاو اسكد دفاعي اذا دوان ووسو تشيديا حسن محمد قافادي يافايانك حسبيغا كولميه وحاكلاو سيقو دوغا هاللي هانتي دردين عادولكا ايو مقالة هرقيسة كولي يهي مرشحة مدحوين اي حسبيغا كولمية اهنا قدوميا حسبيغا سي موسى بيحي عبدي اسوغنا فريما كلا دوانو ديري مسؤولين تا حسب الحاكم كتلادة دالكا اي كولمية اي شعب كرير سومالي لان ابايان اذا كاو يقاني انو وحانو اركينو يهي مكرفون كموسى بيحي وكو حبلو واي ابايان قف كمركو يهي ابايان وحو يهي انو حسبيغا كدفاعو ninka kale siyaasiga ka soo horjeeday aniga wixii la mid ah ayuu qodobeyaa qodobadii uu ka hadlay xisbiga ku eedeeyay kulka soo dabtana ku wii ka jawaabay ama suuxna uga jawaabay ama sina si wanaagsan uga jawaabay laakiin halka wax cadaatay waxa laala wixii aan waan ku eedeeyay wuxuu aabeeb ku eedeeyay intuba ina ku cadday dabtana dariiqeedii uu ka bayray anuu ka maan hadal wax dhulaydaa musabbixii qaatay iyo hanti uu qaatay iyo mid uu la wareegay intuba ka maan hadal waad ogeydeen saxaafada wixii aan ka hadlay wuxuu ahaa يا أطلن كرا دلكن كان يابا أنو إنسان وأقاني يبو عنكو أقاني عنك وعي هرت مركو رحيس بيجا كل ميوت تجيب وأنا كي سمعي هنا أنا جاي مرخاتنا وحيجا هم بتحونا تشمودي الصومال لا ينكي بريد كعابنا حرس بعيجاها أنا كمر أنا مقر وتشبرت وكم مقر مركم رصوا هذيلي ما يهل كي مت جاي يوم ما نقول واتجي سامع لو خص بوا تجي سواد مخلص ويا يقول مدحونا مركو يروح عليه مدحونا مارك تحسن قابلي ila anagu mar korbeen bixumaan tan tigna madaxweynaha u tagnay dabtana wuxuu rimay waxaan aniga tiidin joojiyo ma ka wiyaar way jiye isaga markii ba loo yeero inta soo dhaadhacay aan lagu yeero ma kan fugu sheegow way waxaan arkay inuu lumayo oo gacanta ku hayay laakiin waxaan salaha tagi gacanta ku hayay ku soo noqon maayo hadlayaa ma makarafoon ka waha ina gaafadi musabbihi wuxuu waa ninka qura ah ee madaxweynanimada doonaya من مواطنة من مواطنة وسدي ساها رجي سوها الجمال كم إذا سركيشي سرسرها ويسقى إذا نحن كسريه بروكو كويس توي هذا أنت مرة تقول نبغى واحد يلعب مصبي حوالي يجيب لكم ويا لنا الرجيسة أبيه بهال بروكو راح برجنا السقوق كابتنا ملاوي سلوسية هاي وان حسوسين يا أين الشيل إذا لص عضو اسمه كابتنا أي أضيع حاشي مسجلين يستنشر كهاي ما يقدق عصمة ده ونول يا هاي ee uu xirid bariga dhaweeyda saddexda bilood isaga uu xidmaa ayuu yimid waa kaptan markaa wuxuu dhulba weydiistay wuu ii yeedhay wuxuu labadan nin meel si barkadan biyo hargeysa afar sakadood baa ka hooseeyo saddex reserve bay ahayd mid harsana inuun cidnaba la siina inuun la ogolay madaaficda shiina garanaya gaashaana sara shiine madaaficda difaac cirkaa deganayd markaa lama ogolay rasaasta ka dhacaysa inay firirkeedii wuxuu gaadhan dadku u dhowaadaan bay sakada san isaga iyo ina shiilu kala gooyo dhulkii ugu horeeyay horta aan argeysan ka siiyay maantana konton bolood iyo lixdan bolo ka badan buu ku leeyahay iyo intaasoo aqal oo dhisan yaa siiyay isagoo cumaamad caso yaro xidhan casoon u qaawan oo wax laala wax haystaa jirin buu soo gala habeenna muu shaqayn baa cuntana kamu noqon meelna muu shaqa tegin halkuu ka keena ilaa anaaba siiyay labadii bolood u horeeyay muuse muxuu u yaqaanaa koonfurta bari iyo sanaag saxaafada dadan ku sheegi doona muuse muxuu yaqaanaa gobolka laascaanood iyo dadka degan saxaafada dadan ku sheegi doona muuse muxuu yaqaanaa gobolka awdal iyo gobolka salad saxaafada dadan ku sheegay waxaan ugu sheegayaa intii halgankii laga soo noqday ee la soo dhameeyay dhalinyaro badan oo daadinana dhalatoon garanaynba oon fahamsanayna wuxuu yahay marka waa in loo sheegaa qofka madaxweynaha ummadda ka doonaya ku uu yahay iyo wixii waa in la fahamsiyo loo sheego imika u dambaysa muuse wuxuu ninkii suldaankii subeer awal baabiye yidhi anaa riday oo ku kala ansaarta calaamada taagfo loo baahan yahay dadkan iyo dalkan in laga qabto ummadda soomaaliland naxanu waxaan eega baanu leenahay ummadda soomaaliland waxaanu leenahay codkiina waddana siiya baanu leenahay ummadda soomaaliland waxaanu leenahay war nin dadka isku wadi kara ilaa sida aan gobollada u sheegayo dadka u siman yihiin oo naxal iyo qabyaalad iyo xasidnimo iyo cuqdadi aanay dhaaminin oo talaayaa ka kaca codkiina ilaah baan ku dharshay xasinina waa Idruus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa.